waxaan leeyahay muusow haddii aad gabtay waajibkii qaranka kaa saarnaa oo aad ku guuldaraysatay inaad dalkan ka samata bixiso duruufaha adag ee uu ku sugan yahay, waqtigii laguu doortayna dhammaanayo inaad kursiga sharci darro ugu sii fadhido marka la gaaro 13 November. Haddii aan doorasho qabsoomin, kursigu wuu inoo siman yahay. Ciidamada nabadgelyada waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo karaamada muwaadiniinta bannaanbaxaya. Shacbigu waa kuwii aad ka dhalateen. Ciddii shacbiga mudaharaadka silmiga u soo baxaya dhibaato u geysata waxaan ugu ballan qaadaynaa in lala xisaabtamo. musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro maanta la hadlayay shacabka Soomaaliland iyo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka waxa uu ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray wadahadalladii fashilmay ee u dhexeeyay xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiyada mucaaradka. waxaanu musharaxu hoosta ka xariiqay marka la gaadho 13 November, isla markaana madaxweynuhu qaban waayay doorashada madaxtooyada ay u siman yihiin maamulidda kursiga waddanka looga arrimiyo. Muusow, khilaafka siyaasiga iyo midka sharci ee maanta taagan waxaa qaranku kaga baxaya doorashooyinkii oo aad ku qabato siday usoo kala horreeyaan. waxaana ugu horreeya doorashadii madaxtooyada sida adiguba ku xustay wareegtadaadii ku taariikhaysnayd 20 July 2020. waxaan leeyahay muusow, haddii aad gabtay waajibkii qaranka kaa saarnaa oo aad ku guuldaraysatay inaad dalkan ka samata bixiso duruufaha adag ee uu ku sugan yahay, waqtigii laguu doortayna dhammaanayo, ma jirto sabab ay bulshadu aad bulshada uga doonto inay kugu abaalmariyaan inaad kursiga sharci darro ugu sii fadhido ama sifo aan sharci ahayn lagugu kordhiyo. waa xil gudashalaan. waxaan soo jeedinaynaa in golayaashu kugula xisaabtamaan marka la gaaro 13 November. haddii aan doorasho qabsoomin, kursigu wuu inoo siman yahay. xisbiyada mucaaradka ahina ma aqbali doonaan dowlad aan sharci ku dhisnayn oo sharci darro ah. musharax cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cirro waxa uu taageerayaasha xisbiyada ugu baaqay inay u diyaar garoowaan bannaanbaxyo waaweyn oo ka sameynaya 6 gobol ee dalka. xisbiyada qarantka ee mucaaradka ah iyagoo ka turjumaya dareenka shacbiga reer Soomaaliland, iyagoo og in dalku u baahan yahay isbeddel maamul khayr leh, iyagoo ku qanacsan in isbeddelku ku yimaado hab dimuqraadi ah iyo cod bixin, waxaan ugu baaqaynaa ummadda reer Soomaaliland inay u diyaar garoobaan badbaadinta wixii aynu 30 sano ku soo tabcaynay ee dowladnimada xukuumadda maanta jirta xididada u siibayso jiritaankiisa. waxaa naga go'an inaannu hoggaaminno oo horgalno howlaha lagu badbaadinayo qaranka. muwaadin, intaasoo dhacdo oo aad markhaati ka tahay, waxaad ugu diyaar garoobaynaa badbaadada Soomaaliland oo aynaanu kala hadhin. xisbiga Wadani, isaga oo tala wadaag la ah xisbiga Ucid, isagoo la tashi ballaadhan la yeeshay hoggaanka xisbiga Wadani guddiga fulinta, madaxda garabada haweenka iyo dhallinyarada, madaxda gobollada iyo degmooyinka, iyo laamaha dibadda, waxay soo saareen oo ay go'aamiyeen: 1. waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ah inay si ballaadhan oo qorshaysan ugu diyaar garoobaan in dib loo bilaabi doono bannaanbaxyadii nabadeed ama mudaharaadadii silmiga ahaa ee aynu hore u hakinay, kuwaasoo ka qabsoomi doona dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland. golayaasha qaranka, golaha guurtida iyo golaha wakiilada waa inay kula xisaabtamaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa xilgudasho la'aanta dastuuriga ah ee madaxweynuhu ku kacay
dhibaatooyinka dalka ka dhacaya iyo duruufaha adag ee dalku ku sugan yahay. Golayaasha looma dooran inay daawadayaal noqdaan. Golayaasha waxa shacabiga Soomaaliland ka sugayaan inay talada dalkan lagu badbaadin lahaa hoggaamiyaan. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha mucaaradka inay ka fogaadaan wax kasta oo nabadgelyada wax u dhimi kara markay u soo baxayaan mudaharaadyada silmiga ah. dhinaca kalena cabdiraxmaan maxamed abdilaahi cirra ayaa waxa uu fariin gaara u diray ciidamada ammaanka ee Somaliland oo uu tilmaamay ciidamada nabadgelyada waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo karaamada muwaadiniinta bannaanbaxaya. Shacabigu waa kuwii aad ka dhalateen. Ciddii shacbiga mudaharaadka silmiga u soo baxaya dhibaato u geysata waxaan ugu ballan qaadaynaa in lala xisaabtamo. Musharax oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu tibaaxay. Waxaan u mahadnaqayaa ergadii xaaladda cakiran ka adkaysan weyday ee soo gurmaday ee damiirkoodu iyo mas-uuliyadda iyo xilka ummaddan ka saarani dareemay ilaa haddana u taagan. Waxaan u mahadnaqayaa haldoorkii sida gaarka ah iyo sida guudba noola soo xidhiidhayay ee ka digayay xaaladaha la abuurayo. Waxaan u mahadnaqayaa culimada hal iyo habeen masaajidada ka soo ducaynayay. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo cadaaladda iyo xaqa hiil iyo hooba la garab taagan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka wanaagga u kacay. Waxaan u sheegayaa inaan Ilaahay dayacaynin wanaagga iyo samaha ay samaynayaan dhowaanna midhihiisa la arki doono. Inna allaha laa yudiic ajra man axsana camala. Cidda mas-uuliyadda koowaad saaran tahay inay dalka siyaasaddiisa sabata bixiyaan, xisbiga iyo xukuumadda talada hayana la xisaabtamaan ee sharciga u haystaa waa xisbiyada qaran ee mucaaridka ah. Waa waajib dastuuri ah oo ay liisan u haystaan. Waa waajib akhlaaqi ah. Waa waajib dhammaanteenina wada saaran oo xisbiyadu shacbiga kaga wakiil yihiin. Anigu garan maayo goorta cadowtinimada inta leeg ay mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye iyo xukuumaddoodu u qaadeen Soomaaliland iyo shacbigeeda. Turaale iyo lixajeclo midna kama muuqdo. Waa hubaal ah in dhaawac weyn la gaarsiiyey hay-adaha dowladnimada dubdhexaadka u ahaa, isla markaana bulshada la dhexdhigay qoqob kala shaki iyo naxli, taasoo wiiqday wadajirka iyo midnimada ummadda. Xasilooni darrada iyo qalalaasaha siyaasadeed cid kasta wuu saameyn doonaa. Maanta waxa ugu ayaan daran qofka ay la tahay inuu qalalaasaha uu dan yar ka helayo oo rajo ka qaba inuu dhibkeenna dheefsan doono. Badbaado qof doonayow ka shaada dareen ku beer, dareenka samaha ku beer, indhaha dubu soo muslimi. Ilaahay dartiis ku eeg, daliilka hortaada yaal. Hadraawi ayaa ku soo afjaray maansadii dabahugan. Shacabi weynaha Soomaaliland, waxaan u sheegayaa in dhibaatada Soomaaliland ku habsatay ka mugu weyn tahay inta gudaha taal oo meel u bad qabtaa aanay jirin. Waxa ugu dambeeyey oo tusaale u ah dhaawaca Soomaaliland soo gaadhay fariimaha ay caalamka ku fidiyeen xildhibaanadii dhowaan Soomaaliland uga ololeynayay in wada shaqayn iyo iskaashi dhex maro dalkeenna iyo dalka Maraykanka. Waxaad arkaysaan xildhibaankii hormuudka ka ahaa dadaalkaas, Senator Jim Risch, oo fariin niyad jab ah soo dhigay Twitterkiisa isagoo calool xumo weyn ka muujiyey
هبدان كحكومة دكولمية يسي دا يوغو تومانيسو حقوق دا أساسي جاه أو يوغو الرئيان حقوق دا حرية الغولك صحافة دا إيا سياسة دا سيدوك لأيو حي ولاع كموتيين إن هندي سياشي يحرير كي عصبا أي وذين هاليس اوجيرو حسي اللون الدردة إيا هو بانتلا أنت سياسة دا سوماري لاند غشي درتيد سيدوك لأني يشير دا يكون عاي xildhibaan ee Ingiriiska ahaa ee u dooday qadiyada Soomaaliland waxa xildhibaanadaasi si cad u sheegeen in xaaladda Soomaaliland laga abuurayo iyo habdhaqanka xisbiga xukuumadda kulmiye ay arxib ku yahay iyo xagaldaac ku yihiin dadaaladii ay wadeen isla markaana ay bilaabeen ka fiirsi waxana walaac ka muujiyeen xurriyadda oo nooceeda hore xayiraada aan noocyada hore loo arag ee laanta afka Soomaaliga ee BBC-da lagu la kacay iskaashiga iyo saaxiibtinimada Soomaaliland loo hayaa ma aha mid ku dhisan ashkhaas iyo kolba inta xilka haysa laakiin waa dana istaraatiijiye iyo mabaadiid aasaasi ah mabaadiid aasaasi waa iskaashiga oo ku qotoma dawlad wanaag si gaar ah waxa Soomaaliland oo la ictiraafsanay in xidhiidh badan ku sameey ku mutaysatay nidaamka dawladnimo ee furfuran ee dhalay nabadda horumarka iyo xasiloonida ma jirto nabad iska jirta nabadda tirarba ay leedahay ay ku dhisan tahay kuwaas ay ugu horeeyso cadaalad sinaan sharciga oo lagu dhaqmo iyo maamul wanaag ku dhisan wada tashi iyo isla ogol talada oo cid gaar ah maroorsato ayaa cadawga koowaad ee nabadda ah anigu shakhsiyan waxaan u taaganahay oo igeliyay hanka madaxweynenimo oo aan culays kasta u xamilayay muddo ka badan 20 sanadood inaan xaqiijiyo Soomaaliland oo isjecel Soomaaliland wada jirta oo dhinac u wada jeeda Soomaaliland isoo gol oo wax wada leh Soomaaliland oo ka mid ah beesha caalamka oo la aqoonsan yahay Soomaaliland oo deriska iyo caalamka kula nool iskaashi iyo saaxiibtinimo Soomaaliland oo midaysan rajo nayaayir naruuro iyo mustaqbal ifaya ay wada higsanayso mustaqbal aan cid gaar u ahi aanu jirin cid gaarina cabsi ka qabin Cabdiraxmaan Abdullahi Fantastic Ariel TV Hargeysa